qayb ka mida jirkeedaa ay soo muujiso si ragga ay midaas ugu soo jeedato ku soo hadal qaadaysana sidoo kale talxiiska gaaban uu iskuulkoodaba uwudi doono halkaanaba labadooda jaanis ay u tahay maadaama wiilal badanba ay ka heli doonaan hase hatee eva ay u muuqtaba midba wiilasha iyo howlahoodaba xiiise aysan ku haynin tamrase oo ahayd gebar warley ah gaarigii ay wadana xil weyn aan iska saarin eba dardarsiinayso wiil isagan ciyaal iskuulley aha randaldna lagu magacaabo kama aysan cararinse ay kasoo degayaan gaarigii wiilkii randal ahaana uuba aad ugu caroonayo maadaama uu ku dhowaadaba inuu geeriyoodo kolkuusa arkay tamra uu xoogaa yargaadgaadayay uuba isdejinayo efana isku dayayso in wiilkaama buursadiisii buwaagtii ka daadatay ay la caawiso waase mid ka diidaya shukaansis uu tamra ku bilaabay uuba qof ku soo tuurayaba galaas cabitaana ayn noqonayaanba laba saaxiibo deini iyo hont ku qoqosleyan saddexdan jeysisa gabar la yihaahdo oo saaxiiblaha deini ay wax ka sheegaysaba dharkii xirintahaba tamra tamras ee taa waxba ka soo qaadaynin waana kuaba halkii kaaga tegaya iyagoo ku qusquslayaa ebers ay wiilkii weydiinayso inuu u baahanyaba in horay ugu sii qaadaan iskuulkiisa hase hatee tamra ay ku leedahay in garigeedaba boos uusan ka banaanayn gabadhan evena ay ka raalgelinaysa wiilkaanba ficilkii ay saxabaddeed ku samaysay intaa kadibn ardadaba baskii iskuulka ay meesha ka qaadi lahaaba oad imaanayaan maclinkooda dalxiiska ku hoggaaminaya master lorenzo uba ardada dhammaantoodba ka qaadayaba taleefanadooda ebersa toogteedii ae ku leedahaba i nuuxa talefon yidhaahdaaba aysan isticmaalin unaba gabadhaan ku camiranayos baskiisaay soo gashay yadii saaxiibaddeedba ay asag fadhiisanayaan efarna ay saaxiibaddeedba ku canaananayso irlander wiilkii gaariga ie dadarsiisaba si wacan aysan u raaligelin misle wiilkii ay ka hadlaayansa oo baska soo koray deni oo isagana wax ka sheegayaba dharka wiilkan saaxiibaddiisa oo la hadlaysa gebar kendi lagu magacaabo ay ku leedahay inay ku qurux badan tahaba in gafuurka ay marsato rooseeto madow ka gadaalsa gabadhaan ay ogaanaysaba inay wax ka sheegaysay firaha ilkaha ugu jiray dalxiiskoodiisa oo bilaawday master lorenson xoogaaar hura kolkuu soo toosay u arkayaba in baska waddaqaldanba uu ku socdo isagoosa la hadlay ninkii darawalka ahaa uuba dhegaysanaynba hadalkiisa ugu soo hanjabayaa in bashaqada laga ceeri doono kolkay soo laabtaan darawalkiisa oo ka mashquulay eegidda hortiisa uuba gaarigii wax darsiinayo dhiig badanna aynu arkayno baskiinaba uu shil gelayo ardadii qaar ka midana meesha ay ku dhaawacmayaan xoogaar kadibsa ay dareemayaanba in saqafka sara baska uu qofba ku dul socdo isla markiisaraadiwey baskaan ku xirnaa uua ardadan u sheegayon kba dagaalkii mikaal ahba lagu soo qaaday arkayaan qof ka soo muuqanayaba daaqadaha baska dabadiednaba soo gargaracayaba mid ka mida albaabadii baskaan master lourenzona uu kula yahay darawalkiiba inuu ku qasban yahay ka furidda albaabka isagoose ka diiday uuba mar kaleba aflagadaba ooda kaga qaadaya darawalkan isagoose ku cadaadiyay albaabkiina la furay qofkiiba uu soo weerarayaba master lorenzo dhuuntana kaga dhigaya ardadiisa oo arrinkaaan arkay ayba nafsadooda meesha kala cararayaan ka soo baabaxayna baskii halka qaar kamidana ay u suurageliyeeni baaan gabadhiisa kendi ahayd uu ninkaan magacanta ku dhigay efa isku days inay caawiso balse ku fashilmaysa ardadiisa badbaatay ayba kiymihii soo galayaan la yaabo yihiinna qofkan iyo wuxa uu yahay randals uu soo jeedinayaba inay aadaan dhismo aan ka fogaynba goobtan ay joogaan halkaana ay tahay meesha keliya ku badbaadi karaan isla markiisa ninkii uu ku soo wajanaan dhankooda cagta wax ka dayaan mar kale goobtiisay yimaadeen randal iyo stif labo kale ah ay qabaanba in ninkaas u yahaba qof zumbia ah halka deenis uu ku doodayo inba zumbi uu ahaynin kadib soo geliddii dhismahaase ayba laba koox ba isku kala qaybinayaan si u raadsadaanba hubkii ay isaga difaaci lahaayeen qofkaan qarsoon evas oo tiim la noqotay randal iyo stiv ay soo galayaan boqol meesha ku yaalay helayana hub meesha yaalay albaab kastaoo dhismaan ka midanaba xerxeraya xogaar kadib sa maqlayaanba qeylyada gabadhii kendi ahayd evase ay soo jeedinayso inay caawiyaan hasaatee tiimkeediiba ay ka diidayaan mida darwarkii baskase oo haatan zumbi isku bedelay wuba dhismaan gudaha u soo gelayo soono weerarayaba koox ka mida tiimkan hasaate ka kala cararaya qolnaba kaga dhuumanaya dhalkii qolkaas ay daarteen xogaar kadibba uu aad ugu nexinayaba oo rayan lagu magacaabo isagoona la socodsiinayaba in ardadiiba qaar ka mida zumbiye isku bedeleen xasaatee habdhaqankoodaba u yahay mid isbedelay wiilkii randel ahaase uu qiyaasayo in sababta ay tahaba in zumbiye ay isku bedelayaan qolkiisa ay ku jiraan albaabkiisa i zumbiyadiiba soo jibiyeen ayba qaar ka mid a meeshii ka kala cararayaan wiilkiisa hantii ahaa uu la dagaalayo deenisa oo markii hore diiday inuu la dagaalamo ugu dambayntiiba ku soo biiraya nasiib xumarse hanti uu ku dambeeyey in zumbiyadiiba ay jiitaan qaarkii badbaadisa oo qol kalaba kaga soo dhuuntay deni uu la socodsiinayaba kooxdii kale in haantii saxabkiisii zumbiyada ay qaateen mid si ay la yaabeen ay arkayaanba boobolooyinka dharka lagu xayaysiiyo ooba iyagana laftoodaba u qaab eg mar kalese darawalkii oo soo weeraraba qolkii ay ku jireen deini ay u suuragalaysaba inuu la dagaalamo ka xoog badiyana xogaar kadibse deini uu dareemayaba qabow aad u daran iyo inuu qandhoodo randers uu qiyaasayo in deeniba cudurka zumbigaba uu saameeyey laguna soo socdo midiisa uu ka xanaaqay deeni uu bilaabayaba in wiilkii rayan ahaa ee shuluq ahaaba wax ka sheegaba cayilkiisa tarawalkiisa oo aan ka harin mar kale uba soo weerarayo isaga iyo deeninaba daaqad iskala baxaya layaabse mar kale deeni uba ka xoog badinayaba tarawalkan dibnaugu soo noqonayaba goobtii ardadii kale a joogeen rahalse u markale soo jeedinayo in kabixidda dhismahan ayba halis ku tahay naftooda halka efe gabadhihaad ee iyadan ku doodayso in meeshaanba ay kusii jiraan baahibaa

saibadidi tamran ay ku leedahay in kabixidda meeshaanba ay ku raacsanaynin hasaati eferba ay saaxiibaddeeda xasuusinayso in mar badan ay u baahnayd iyada ay ka raacdaba wiilasha iskuulka ugu shidan halkiina wax ka soo tegaysa hasaatii uu soo raacayaba stehen wiilkii ahaa keemihiisa gudaha usoo galeen dhudhumasho dheer kadib ay soo gaarayaanba goobtii baska uu shilka ku golay gudahaasi ay u soo galeen gabadhaanba ay aada ugu nixinaysaba gacan wada dhiiga borsadiisa taleefonyadda ka buuxeen ay kala furtay arkaysaba in dhammaanba la jijibiyey

inay tahaba degniintii goor haraba baskan ay ka maqlayeen tiisa ay la yaabtay stifanba uba gabadhaan bataraakis cirbada kudurayo ka raaligelinayaba midaan uu ku sameeyey halka gabadhiina ayba dawadii qabanayso isla goobtaasi randal uu soo gaaray ayba wada hadlayaan filimkana mar kaleba dib inuola celinayo muddo isbuuci ah ka hor arkayna lablabadan saaxibo stif iyo rendal ba oo qorsho degsanaya qorshahana u yahay kiiba iskuulkan koodaa ay caan kaga noqon lahaayeen maadaama haatan aysan waxba ka ahaynin waxaan haatan meesha ka dhacayana iyo ninkaan zumbiga dadka e e e ba. e e ba. u bedelayaaba ee iyaga soo kareysteen darawalka iyo dhismaan haatan ay ku dhuumaalaysanayaanna iyagaanba ay diyaariyeen qaybtaas aroslaan ka soo noqonee islabaskaan buu ugu imaanayaaba jiib ninkiiba ay soo adeegsadeen efes oo weli dareenkeeda joogay ee ba xaqiiqsanayso in cudurkan zumbiga ahba ay waxba ka jirinba jiibnaba ninkaan ay soo adeegsadeen kulkuu ardadii qabtaba uu daraagis ku duro si habdhaqankoodii caadiga ahabau isku bedelo xusuusanaysana maalintii ay doonaysaba ina cawisaba bawaagtai wiilkaan kolkay shilka gelinayeen aysana e aragtaba

goobtan uuba soo weerarayaba jiib mar kalese macalinka er lorenzo uuba gabadhan dheerigelinayo tiise oo shidaal u noqotay eeba sankafeer ka gelinayso dabadeednaba raadio meeshaas yaalay ee ku garaacayso heerba ay disho dhinaca kale stihan uuba ardadiiba mar kale taraagiskii ku durdurayo qolkiisa ay ka soo baxeen randal uu la kulmayaba gabadhii tamra ahayd isagoonau sheegaya in evra gabadhii ahaydba ay zumbiyada cuneen tiise ay aada ugu murugoonayso isagoona ka dalbanaya inay geysaba ardadii kale ka badbaadaba goobta ay joogaanaah

ba fursada ka faaidaysanaysaba iv kuna duraysaba daraagiskii ayba ardadan u isticmaalayeen xogaar kadib uu soo toosayabarandal ooba awoodiisiiba ka xoog badantaaba tii hore hase hatee dhammaantoodba ay ku goobanayaanbarandal la dagaalamase gadaal ba uu kaga imaanayaba rayaan madaxana mar kale wax kaga dhifanaya maalintiisi xegtay ardadiiba ay kasoo badbaadayaanba dhismihii denise uu ku leeyahaaba saaxiibkiisa haanti in rayaan iyo isaga ayba ahaayeenba mar saaxiiba aad isugu fiican birigii ay labadoodaba ahaan jireenba kuwa shuluqa u nacay kolkiiba baruurtii jirkiisa saarneed ba ay ka degtay halka labadii saaxiibo ay meeshaaba ku wada sheekaysanayaan tamran ay ka raargelinaysaba saaxiibadeed eva in markiiba ay garab ugu baahneed ayba siinin xaggaanaa isku hab siinayaa intaa kadibsa baskii cilaadisnaaba ay adtirinayaan baskoodiina meeshaa ka soo kaxaysanayaa baskii gudihiisa si uu aada ugu nixinaya ardadan lorenzo macallinkoodii filimkiina oa mid meeshaaba ku gabagaboobaya o aad na arkaysaan halkaan waddadiiba caan lagu noqon lahaa ayaaba heer intaan la eg loo marayaa canimo مرقار بحفايدة لماها أذيكو سه في الذي رندل إيه ستيفن اسميين إيه ما سمين لها تديقات بوسكو دي جوي لهاي فكر كاقة قيبتكم انتيقا فيلم كلاي لون بلانا نبتقليو